ما دام مامل كونفور قلبت سوماليا ومدحريت كيسة دماغي ديسمبر لابد كون إيا لباتان إلا بدي وكوفة شلمي إن وسبب أهولاد دقالمو خواريتا كل قول دريشتي أبابل كشعبك قبات سياسة وكدكتي خواريتا وحا هوست لغا حريقي إن عن كونفور قلبت لغا حرين كرين أغيبا خواريتا إلا لفوليو هشي سياسة كي فبراية أفر لانا قبطو دورشة ديمقراطي أه أو لإسلوق قوليها. بسم الله الرحمن الرحيم. جمهورية فدرالك صوماليا كونفور قلبت صوماليا كلانك آيو كتشيغا كونفور قلبت ورمرتيات لبيو طوانك سبتمبر لبيو كون لغاتان إسادح ده نيروبي كينيا وحامل آيو نيروبي لغو قبطي شير سعودي مدى سدح مالموغا طوانك بيش سبتمبر إلا لبيو طوانك سبتمبر لبيو كون لغاتان إسادح oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin mug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan Koonfur Galbeed loogana tashaday arrimo ay ka mid yihiin aayaha fog ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la dagaalanka khawaarijta iyo fulinta heshiis siyaasadeedkii doorashada February 4, 2023 ee ka dhacay magaalada Baydhabo falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa kulan ka soo baxay qodobada hoos ku xusan ee dagaalka khawaarijta waxaa si buuxda loo taageeray la islaana qaatay in la garab istaago dagaalka ay wado dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hassan Sheikh Maxamuud kaas oo lagu ciribtirayo khawaarijta waxaa taasi tiraanyo leh aan u direynaa qoysaska xubnaha ciidamada amniga ee oo naftooda ku hayay dagaalka lagu jiro khawaarijta waxaana si kal iyo laab ah u bogaadinaynaa guulaha isdaba jooga ah ee ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa deegaanada ay ka gaareen iyagoo si nafurnimo leh u difaacaya nolosha dadkeena iyo qaranimadeena waxaan hormuud u nahay dagaalada kala duwan lagula dagaalamayo khawaarijta ayna ugu horeyso ka qayb qaadashada sanduuqa dhaqaale ee lagu taakuleynayo ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa deegaanada saddex iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya laga codsanayo garab istaag buuxa ayay ka qaybgalayaasha shirka isla qireen in lagama maarmaan ay tahay bilaabidda howlgalka dib u xoreynta ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lana abaabulo shacabka deegaanadaas si la mid ah sida dowlad goboleedyada kale ee dagaalka khawaarijta uu ka socdo afar maadaama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mudaxareedkiisa dhamaaday December 2022 uu ku fashilmay inuu si dhab ah ula dagaalamo khawaarijta kuna guul dareystay abaabulka shacabka gabaad siyaasadeed uu ka dhigtay khawaarijta waxaa hoosta laga xariiqay in aan Koonfur Galbeed laga xoreyn karin agayba khawaarijta ilaa la fuliyo heshiis siyaasadeedkii February 4 lana qabto doorasho dimuqraadi ah oo la isla ogol yahay b meelmarinta heshiis siyaasadeedkii Baydhabo nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda jira wuxuu ku fashilmay una aabi yeeli waayey inuu u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey February 4, 2023 Baydhabo oo ay ugu horeeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah sida xorriyadda isu socodka iyo tan hadalka muwaadinka Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed taas beddelkeedana wuxuu ku mashquulsan yahay cabrin xarig iyo maquuninta siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan waxaa la joogaa waqtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii February 4, 2023 waxaa la joogaa waqtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii February 4, 2023 ayna tahay waajib qabashada doorasho dimuqraadi ah daah furan oo loo dhan yahay kuna dhacda jawi nabadeed taas oo ilaa iyo hadda aan muuqan wax diyaar garow ah ayna lagama maarmaan tahay in waqtigeeda lagu qabto laga bilaabo 1 November 2023 maamulka heshiis siyaasadeedka ku jooga Koonfur Galbeed ee waqtigiisi waa uu dhammaaday wax door ah kuma lahaan karo geedi socodka hirgelinta doorashooyinka aan ka ahayn xuquuq la mid ah kuwa musharixiinta kale maamulka iyo maaraynta hirgelinta doorashada waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah oo la tashanaya nabadoonada beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reeraha sida ku cad heshiiska Baydhabo
سوان فقسن هشيسكي بيدغو وزارد ارمه قوها حكومة فدرالك سوماليا وحالغا دالبانيا اني قادتو كارين تيغا انهول قشو جدولين تا وقتيغ دورشادا سي آن دبودا اوغو ايمان حلستا حلبانغا قولها وكيلغا كونفر قلبيت ولو مدلين هاي اني بلابتو كويد نوفمبر وياش بغنكا waxaan si adag u aanbaareynaynaa fargelinta sharci darrada ah ee maamulka koonfur galbeed uu ku hayo beelaha reer koonfur galbeed dhexdooda asagoo xilka ka qaadaya magacaabayna odayaal dhaqan taasoo horseedi karta isku dhac beelaha dhexdooda ah waxaan adeynaynaa in falalka noocaas oo sharci darrada ah ee ka dambeeyay heshiiskii baydhabo ay yihiin waxba kama jiraan waxaan aqoonsanahay oo kaliya odayaashii rasmiga ahaa ee ku yimid نظامك وافقسن حيرك بقنك بيالاه رير كونفور قلبيت وزارد علمه قدها حكومة فدرالك سوماليا وحان كبيرونينا إني قاتان دوركو يدكو آدن فلينتا هشيسكي فبرايو أفر بيدرو كان هورتغان وح اللالا إبيحي ويقايا مقامك يوم مدح بنانيغا أو دقم يديدا باق waxaan ugu baaqayna dawladda federaalka Soomaaliya inay qaadato mas'uuliyadda ilaalinta iyo fulinta heshiiska baydhabo ee ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe sida uu dhigaayo dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiska baydhabo waxaan ku baaqayna in si degdeg ah loo dhiso gudiga xulista xildhibaanka baarlamaanka saddexaad dawladda koonfur galbeed Soomaaliya noqdana mid la isla ogol yahay oo ka kooban xubnaha xubno loo qaateen ah maadaama la joogo waqtigii la bilaabi lahaa howlaha doorashada waxaan bogaadinaynaa noocyada kala duwan ee ciidamada amniga heer federaal ee kuwa deegaanka koonfur galbeed Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta ATMIS dadaalka joogtada ah ee ay ku sugayaan amniga shacabka reer koonfur galbeed waxaan se uga digaynaa kumelanka arrimaha siyaasadda xilliga kala guurka ee doorashooyinka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer koonfur galbeed inay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta ayna garab istaagaan gulufka ciidanka amniga ee dib u xoreynta dalka gaar ahaan kuwa deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibada beesha caalamka ee taageerada joogtada ah siiya Soomaaliya gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in kaalinta kaga aadan ay qaataan doorasho waqtigeeda ku dhacda dimuqraadi ah oo daahfuran si waafaqsan dastuurka koonfur galbeed iyo heshiiskii baydhabo Febraayo 4/2023 wabillaahi tawfiiq. bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.